afartii saac oo lasoo dhaafay magaalada boosaasakada ay roobab runaantii waxaanu saaka u kacantiinaba kormeer uu nagu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka annaga kormeereyna u kuurgalayna xaaladda guud ee ku sugantahay magaalada boosaaso runaanti waxaanu soo kormeernay dhammaan wadooyinka iyo shaaracyada iyo farasmagaalada magaalada waxaanu kormeer ku soo samaynay barakacayaasha waxaanu kormeer ku soo samaynay goobo badan sida goobtan hadda aan taaganahay ka mid tahay oo runaantii biyihii ku xirmeen waxaanu ku guulaysanay inaanu goobahaas aanu ka furno biyihii guryihii iyo goobihii aan islahayn way soo galeen aanu dumin haddeer halkaan aan kaga dhawaaqno runaantii waxay gurmad u baahan dhammaan dadka barakacayaasha ee degan magaalada boosaaso waxaa gurmad u baahan dadka danyarta ah oo 24 saac ugu dambeeya aan dab shidan si alaaligeed waxaan kula dardaarminaa dhammaan shacabka reer boosaasood in layscaawiyo maanta koleen dadka inuu caawino dowlad iyo shacabba intaba runaanti waxaan kaloo rabnaa inaan uga digno dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada boosaaso in isu socodka la yareeyo gaadiidka in laga taxadaro maadaama dhulkii uu jilcay meelo badan oo bullaacada ah meelo badan oo godada runaantii waxa weeye oo dadkii la dumaya baa jira runaanti dadka waxaan uga digaynaa dhammaan isu socodka ama socodka aan micnaha badan ku jirin oo dhan in laga kaafto bismillaahi raxmaan raxiim guddoomiyaha gobolka ku-xigeenkiisa guddoomiyaha degmada isuduwayaasha xogayaha dowladda hoose iyo saraakiisha iyo saxaafadda ciidamada dhammaantii shacabweynaha waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu salaan kadib siduu guddoomiyuhu sheegay 24 saac oo lasoo dhaafay oo aan hadda joogno magaalada roob baahayay waxa weeye alxamdulilah ilaahay baa mahad iska leh waa ilaahay raxmad uu keenay waa nimco ilaahay uu ummaddiisa ku minaystay iyadoo aysan waxyeelana fijirin sida guddoomiyuhuba sheegay waxaan rajaynayaa inuu dad badan guryahoodii ka barakiciyey oo guryaha ugu galay gurya uu dumiyey way jiraan tirakoobkooda rasmiya inkastoo aan hadda la soo koobi karin oo weli xilli hore ay tahay laakiin waxaan u sheegaynaa dadweynaha sida uu guddoomiyuhu sheegay ganacsatada iyo dadka wax haystaa inay dadkaas ay dhibiiska iyo cid kastoo barakacdayba inay gacan ka geystaan dowladduna gacan bay ka geysan doontaa haddii alla idmo siduu sheegay maayirku gobolka iyo degmada iyo dhammaan laakiin intaa waxaan faraynaa alxamdulilah xaalay markay ahayd 12-kii iyo bar meelahaas 6-dii iyo barkii ayaan joojinay gaadiidka isu soconaya ku kala gooshaya gobollada si aysan khasaaro intaa ka badan u dhicin ilaa xalana weli waa niman yihiin haddaan isweydiin doonaa gobolka iyo degmada sida aan ka yeellahayn guddiga amniga laakiin waxaan u sheegaynaa alxamdulilahi rabbil caalamiin xaaladu waa fiican tahay 100% weeye dadka ay dhibiiskaaba ugu daran oo aad u qoyay oo roobku uu guryahoodii ka barakciyey iyo dadka magaalada qaybteed inuu dad badan iyaguna ahay hadda sida meeshaan taaganahay oo kale dad badan ay bannaanka joogaan biyuhuna xanibeen laakiin waxaan uga degaynaa shirkadaha waaweyn iyo dadka guryaha waaweyn dhisanaya inay biyaha meel u furaan oo aysan dadka ku xanibin oo jidadka ka goyn korena loo saadaaliyey saadaasha marka wax la saadaaliyo ama waa dhacda ama ma dhacdo ilaahay baana wax kasta og waxaa ka bilowday gobolka bari guud ahaan 6-diisa degmo roobab lixaad leh inkastoo la filayey in duufaano xoog leh ay ku soo wajahan yihiin doraadna aan uga dignay dadka gobolka inay duufaanaha soo wajahan yihiin laakiin ilaahi subxaanahu wa tacaalaa yacni wuxuu inoo ka dhigay roob aan dabayl wadan laakiin roobkaasoo wakhti badan da'ayey nimcada rabbi nuqsaan bay leedahay sidaad og tihiin waxaa jira khasaarooyin degmooyinka qaybtood soo gaaray khasaarada sida hadda maayirku inoo sheegay waxaa ugu khasaaro badan degmada boosaaso gaar ahaan magaalada boosaaso waad nala socotaan sida hadda maayirku sheegay waa meesha hadda ugu daran waxaa jira degmada qandala inay la tageen ceelkii biyaha tuubooyinka inay kala tageen oo maanta degmada qandala ay tahay biyo la'aan sidoo kale guryo badan baa dumay ilaa 100 guri gaaraya saxiimado ay la tageen baa jira sidoo kale degmooyinka isku shuban balidhidhin iyo ufayn waxay ku laayeen xoolo tiro badan oo runtii aad u tiro badan oo ilaa 10 kun oo neef gaaraya ayaa roob ku laayey wadooyinka dhibaato weyne ma gaarin laakiin waa jilicsan yihiin aad bay u jilicsan yihiin khasaaraha roobku intuu leekaa baaxaddiisa iyo khasaaraha degmooyinka soo gaaray aad buu u kooban yahay khasaarada hadda ugu darin sida maayirku sheegay waxaan xoojinayaa degmada boosaaso dhibaato badan baa ka taagan oo runtii dhibaatadaasoo ku dhacday dadkii soo barakacay ha ugu badnaadeen iyo dadka deggan magaalada boosaasoba dhibaatadan oo runtii ilaa 6 kun oo qoys ayay maantay hoyla'aan ah oo cunno la'aan ah oo guryahooda bannaanka fadhiya
kuwaasoo sida arkayseen aada u jeedeen inay gogoshoodii iyo guryahoodii hoostoodii biyo marayeen. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo jira guryo badan oo dumay sida maayarku sheegay, waxaa kaloo jira dad guryaha ku jira oo biyuhu u galeen oo raashinkay haysteen ka qooyeen oo dhibaato u geysteen oo aan haysan raashin iyo agab kaleeto iyo gogolba. Sidaa daraaddeed baaqaas waxaan xoojinayaa maayarka iyo taliyaha qaybtaba soo jeediyeen. Gobol ahaan waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dowladdu way hawlgashay. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ku dhawaaqay guddi wasiirre ah oo wasiirka arrimaha guud uu hoggaaminayo, guddigaasoo ka gurman doona dhibaatada maanta halka ka dhacday. Ilaahay subxaanahu watacaala waa dhibta inoo keenay, waa ku saburaynaa. Haddana waxaa la rabaa walaalaheen inaan garab istaagno oo sida ugu dhaqsaha badan u garab istaagno. Dowladdu guddi bay saadhay degdeg ah, guddigaasu jawaabta ugu habboon buu bixin doonaa insha allah bidnillaahi kariim. Sidoo kaleeto waxaan ka rabnaa ganacsatada, cuqaasha, dadka culimmada, dadka waxaysta in loo istaago dadka dhibaataysan oo maanta guryahoodii bannaanka fadhiya oo hantidoodii bannaanka fadhiya oo gogoshii bannaanka fadhiya oo aan maanta wax ay haystaan aan dabku xataa u baxayn. Waxaanu ugu baaqaynaa in loo istaago dadka reer Boosaaso. Dad naxariis badan baa tihiin, waa laydin ogyahay inaa arrintaa u istaagtaan baan rabnaa. Annaguna waa ka howlgallay, shaqo adag baanu ku jiraa sidii meelaha biyuhu fadhiyaan loo furi lahaa. Ilaahay waa ku rasiyi dadkaa loo gaarsiin lahaa waxyaabaha daruuriyaadka ay u baahan yihiin. Dadkaasi waxay u baahan yihiin hoy, dadkaasi waxay u baahan yihiin gogol, dadkaasi waxay u baahan yihiin cunno. waxaanu maaragtay idinku magaranaysaa idinku baaqaynaa inaad dadka la soo gaadhaan oo aad maaragtay iskarab taagtaan dadka walaalihiina oo dhibaataysan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu ku dhawaaqaynaa magaalada Boosaaso in roobku uu saameeyey dad gaaraya ilaa 12,000 oo qoys, haba ugu daraadeen 60,000 oo qoys aanu sheegnay, ilaa 56,000 oo qoys oo dadka aanu sheegnay oo hoyla'aanta ah. Laakiin saamayntu ilaa 12,000 waa tahay. Sidaa daraaddeed waxaanu ku baaqaynaa in xaalad degdega ay jidho magaalada Boosaaso oo u baahan in degdeg wax looga qabto oo xaalad bani aadamnimo ah ayaanu ku baaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.